hoganka sare ee ururka saxafiinta Soomaaliland ee Soolja ayaa saddexdii sano ee ugu dambeeyay halkaasii hayay ayaa saakaasi rasmi ah halkaasii ugu wareejiyay hoganka sare ee dhawaantan shirweynaha saxafiinta ee Soomaaliland lagu soo doortay munaasabadda xal wareejinta ka qabsantay magaalada Hargeysa waxaa ka qayb galay wasiirka hoganka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo xigelinta ee Soomaaliland wasiirka hore wasaaradda warfaafinta ahna la taliyaha madaxweynaha arrimaha doorashooyinka Cabdullaahi Maxamed Daahir oo ku sii boorka sare ee ururka saxafiinta Soomaaliland ee Soolja qaybaha kala duwan ee warbaahinta iyo mas'uuliyiin kale ugu horeyna waxaa halkaasii ka hadlay gudoomiyaha hore ururka saxafiinta Soomaaliland ee Soolja Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto waxaana uu faahfaahiyay xilkan wareejinayay wali maraxalkii uu soo maray muddadii uu xilka hayay maanta oo kale 6 sano ka hor ururka saxafiinta Soomaaliland ee Soolja wuxuu ahaa 12 jir maanta waa 18 jir maanta waxaan ballan qaadnay tiimkayga iyo hoggaankayga cusbaa inaan ururka gaarsiin doono qaangaar waxaan filayaa riyadeedii maalintaas wax badan baan nooga suurtagalay oo maanta saxaafadda Soomaaliland iyo mujtamaca reer Soomaaliland ba ay qiri karaan haddaan dib ugu milcisado maanta xarunta lanagu wareejiyey waxyaabaha isbarkanaa waxaa ka mid ahaa in xarunta Soolja ay ahayd marfish lagu qayilo oo aanay wax shaqiya haba yaraatee ka socon sidoo kale waxa aan xasuustaa shaqaalaha maalintaas Soolja aan ugu tagnay inay koobnaayeen oo ay duruuf adag ku shaqaynayeen oo ay kowka ahayd khadra iyo washbaanka ama securityga ururka waxaan xasuustaa wax mashruuca haba yaraatee inaan ururku gacanta ku ahayn waqtigaas gacan qabashadaas waqtigaasi xukuumaddii talada haysay ay samaysay inay maanta ka muuqato ururka saxafiinta Soomaaliland waana taananu mar walba ku dhiiradeen mar walba dhinaca u saaro xukuumadda Soomaaliland dankiisa waxa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha cusub ee ururka saxafiinta Soomaaliland ee Soolja Skiri Axmed Maxamed oo isaguna hoosta ka xariiqay isla markaasina ku nuxnuxsaday inay ka gudiga sare ee boorka saxafiinta Soomaaliland ee Soolja ay xilkaasi loo doortay sida ugu wanaagsan uga soo bixi doonaan muddada ay xilka hayaan ururka iyo hawlihii uu soo maray iyo maraaxilkii uu soo maray gudoomiyihii hore ay nala wadaagay waxba ka noqomayno laakiin waxaan u qoreynaa qof kasta ama mas'uul kasta ama urur boor kasta oo urur oo uu Soolja yeeshay meel bay ka qaadeen meel bay gaarsiiyeen waxaan maanta taaganahay meel aynu ka sii aanba qaadi karno hawsha ururka uu haya warbaahinta Soomaaliland marka hore waxaynu Ilaahay ka baryaynaa aniga iyo boorka xubnaha kale ee boorka in uu Ilaahay nagu asturo mas-uuliyaddaas culayskeeda laga sheekeeyay ee aanu qaadayno ee 3 sano ee soo socda aanu dhabarka u fidiyay la taliyaha arrimaha doorashooyinka madaxweynaha Soomaaliland Cabdullaahi Maxamed Daahir oo ku sii horena waa wasiirkii wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliland oo isaguna halkaasii ka hadlay wuxuu kula dardaarmay gudoonka sare ee ururka saxafiinta ee Soomaaliland ee Soolja inay isku wadaan qaybaha kala duwan ee warbaahinta isla markaasina ay ka shaqeeyaan sidii ay u horumarin lahaayeen hoggaankiina cusub waxaan idin kula dardaarmayaa raggii hoggaankii hore ku jiray ama guddidii fulintii hore ku jiray iyo rag wuxuutayna kala dardaarmaya ee maalmaha doorashada ka xanaaqdaan ee mustanbeedka la yidhaahdo waa nimanaan sharciga meel kaga jirin haddana odayaal ka ahoo meeshan inay burburtaabay diidaan meeshan inay burburtaabay diidaan waxaan intaanan dhammaynin horta u ducaynaya Xasan Maxamed Yuusuf Ilaahay caafimaadka hal siyaado waa oday tacab fara badan ku leh Soolja iyo saxaafadda qayb fara badan oo ka mid ah inta kale xanuunsanaysay saxaafaddana Ilaahay ha caafiyo intii dhimatayna Ilaahay naxariisto hoggaankiina cusub waxaan leeyahay waa ragga horena inta hoggaanka cusubna ku soo baxday hoggaankii horena ka mid ahaydna ka faa'iideysta kuwa kale ee ka tegay imika ee 6 sano u dhammaatayna iyagana wax kale soo hadha oo mustanbeedkan imika ku biiriya oo iyaguna rag waaya araga ha noqdo xuutana mucaarad ba ha iska ahaadee ka maarmi maysaane isagana wax weydiiya gunaanadkii munaasabadda xal wareejintana waxa halkaa ka hadlay wasiirka hoggaanka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliland
حكومه دهان waxa naga go'an ama muhiimad weyn bay ino leh intaynu qaran ahaan u baahanay ciidamada kala duwan ee dalkeenu u baahay si aanu nabadgelyo ugu seexano ugu noolaan waxaan aaminsanahay xukuumaduna aan aaminsanahay aan wada aaminsanahay xukuumad ahaan inaan u baahanay inta aan leeyin la horumariyo xurriyadda saxafada ama xurriyadda qawlka oo dadka shaqada gacanta ku haysa ay tahay noocyada kala duwan ee saxafiyiinta ururka soolja arrinka shaqo aad u weyn ama aad u ballaaran buu ka soo qabtay muddada aanu labada sannadood ee aan joogay wasaaradda warfaafintana waxaan mararka si aynu u gaarno macnaha arrimaha dastuurka ee qaran ahaan aanu u baahannahay xukuumad ahaan waxaynu culays ka saarnay waxa weeye oo muuqanaya in ururka saxafiyiinta Soomaaliland soolja oo ah ururka ugu hanaqaadka fiican ururada saxafadeed ee maanta inoo jira dee beyskiisa ama waxa la hubay uu ku shaqeeya waxa bixisa dowladda dowladdu sababta u bixisa maaha inay ku abuse garayso oo ay ku qabato oo ku celiso xorriyadda dadku ay u leeyihiin inay hadlaan ama ay u leeyihiin inay dadkeenu ogaadaan marba xogta ay u baahan yihiin laakiin waxa weeye inaynu horumarino oo qaran ahaan aynu helno saxaafad madaxa bannaan oo inoo tilmaamta waxay ma qaran ahaan dad ahaan u baahanahay iyadoo gabagabadina ay si rasmi ah labada gudoomiye xilka u kala wareegeen Cabdirsaaq Axmed Cabdi Koranto Sunnis TV RGC.